odayaasha uqaasha iyo wax garadka ka soo jeeda gobolada Daadmar iyo Togdheer ayaa waxay fariin hambalyeeyay u direen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka ee Soomaaliland odayaashan iyo wax garadkan iyo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay waxa ay yiraahdeen uqaasha ka tirsan gobolka Togdheer burciye ood weyne waxaanu hambalyeeyayna waanu hambalyeeyay u direyna kal iyo laaba madaxweynaha sida qalabiyada leh ee ballaaran loo soo doortay ee rugcadaaga ah ee experience-ka ah ee mujaahidka ee Muuse Biixi Cabdi baan hambalyeeyayna hadaan uqaasha gobolka Togdheernahay madaxweyne xilkaadu ku saaran yahay adiga si ballaaran lagu soo doortay adaa karaamada qaranku maanta ku saaran tahay cid kale maanta xilku saaran yahay madaxweyne ma jirto waxaan u dirayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa shacab weynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaahsada wiiliiba qolada reer Burca waxaan leeyahay ee aanu ka soo jeedno cuqaal ahaan nabadgelyada nabadgelyada siilaaya ma leh Muuse ma leh dhinac cirro ma leh ma leh Faysal Carwaaba ma leh qaranka nabadgelyada iyo caruurteenna iyo guryaheenna iyo magaaladeena nabadgelyadu dan u tahay waxaan leeyahay war wixii dhacay dhice war waxa dambe ha la dabaqabateeyo hala la shaqeeyo dowladda cusub ha la soo dhaweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd aan yeelo sidii dhaqanka inoo ahayd haddaynu burcanahay aan yeelo xaggan ugu horeyn waxaa ka diraya hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shanaad ee cusub mudane Muuse Biixi Cabdi oo cod aqlabiyada ku soo baxay madaxweyne waxa ku leenahay hambalyo mucaaradii muxaafada maataada ugu madaxweynaha doorashooyin kaabine naga soo dhamaa hambalyo kana waxa uu diraya shacabiga reer Soomaaliland sida wacan ee nabadgelyada leh ololihii isugu soo baxay ee maalintii doorashada isku soo baxay shacabigaan hambalyo u diray labada guddoomiye xisbi mucaaradna iyagana hambalyo u diray sida wacan natiijada u aqbaleen kaambeen naga soo dhawaa maanta waxa noo taalo sidii dalkeena loo dhisan lahaa xisbi ma guuleysana sidii madaxweynuhu sheegay waxa guuleystay qaran aruux hore lahaa khasaarintii hore aragnay shacabiga reer Soomaaliland shacabiga reer Soomaaliland culaad sukeeyay culaad shisheeyay labadaba waa arkay maanta uma baahnayn waxaan ugu soo noqdaan intii naga dambeeyay in Ilaahay u naxariisto intii daawacanay Ilaahay shaafiyo madaxweyne dadkaada uu madaxweynaha aadna kula shaqeynayna anagu kulaba uqaashana madaxweynaha dalka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan hambalyo ugu diraya mudane madaxweyne waxaan soo galay doorasho soo galay bishii 13-keedii bilaabantay muddo soo socotay Ilaahayna waa nagu asturay Ilaahayna waa nagu asturay qarankii uu guuleystay Soomaaliland way guuleysatay cid kastaaba kursiga ha fuushe kursigana qof unbaa lagu qoro kuraaya marka cadawgii Soomaaliland Ilaahay uu jabiyey ictiraafna insha Allah waan ku heli doonaa arrinka dimuqraadiyadda aynu galay ictiraaf in ku heli doonaa insha Allah waddanku isbedelay baynu arki doonaa mucaaradii muxaafid baad oo madaxweynaha qolo walba siday ahaan jirtay u maamulo haddii aan la yidhaah nin khabiirana waa tahay aan dhaqan celin lahayn aan yurub ka iman oo waddanka usoo joogay ilaa maalintii uu iskuul ka baxay ilaa maanta waddankana khibrad baad u leedahay dadka dadka iyo dalkaba isku wad baa ku leeyahay anugu cadaaladdana ha ka tegi waa cadaalad soor waxaan halkan uga dirayaa tahniyad madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday loolankii ka dhacay Soomaaliland marka aan dhaafo tahniyada hambalyada marka aan dhaafo waxa weeye adiga maanta xilku saaran yahay Muuse dadka Soomaaliland adiga xilka saaran yahay wixii kale ee kula loolamaya ee ka haray xilma saara dadka shacabka ana xilma saaray adiga xilku saaran yahay xilkaas sidaad uga soo bixi lahayd adigay kula jirtaa dadka shacabka ee maanta ku nool Soomaaliland waxaanu ku boorinaynaa nabadgelyadooda inay adkaystaan sidaa jiif caaqiladu hore ugu sheegeen waxa isku soo haraya dadka shacabka dadkeena shacabka nabadgelyada ilaaliya sidaa loo sheegay nabadgelyada ilaaliya nabadgelyadaadan idinku jirtaa aad baan ugu faraxnay madaxweynaha la doortay waxa weeyaan nin khibrad leh oo waaya araga oon qurba joog ahayn oo waxa weeyaan waddanka baahida jirta garanaya
وهالك وح كقلوا عدين قرنا عيا وطلق كلا قرنا عيا ووحوي وح قبان كرويان وحلي مدحوينها مدحوينها همبليو همبليو وانو كتاجر سنين وينو قولي سنين وحويان إن إلهي وينو قولي إلهي بس مالنا خيرات معي وح كل مدحوينه إلهي أخو أسطورة حلقة إلهي وحويان أخو أسطورة إلهي أخو أسطورة كلنا همبليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.